Bismillah, alhamdulillah, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ba'd. En waxaan awalan Ilaahi subhanahu wa ta'ala uga mahadcelinayna fursadan ina siiyay inaan isku wacyi gelino oo dhib runtii laga aamusi karin oo ah aafada la soo gudboonaatay mujtamaca Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool khaasatan da'yarta oo ah mustaqbalkii ama ubixii bari loo baxsan lahaa inaanu ka hadalno. Waxaan u mahadcelinaynaa deeqa fursadan ayna siisay inaan mar labaad ku soo gudbino barnaamijkan. Barnaamijkan cinwaankiisu waxa weeyaan dhibaato runtii gilgishay mujtamaceena oo ah isdilka iyo maxaan ku idhaahdaayay isxabadaynta iyo dhimashada da'yarta ku nool magaaladan Columbus ee gobolka Ohio oo maanta la oran karo waa gobolka ugu xun marka la eego musiibada nala soo gudboonaatay. Waxay ahaan jirtay Minnesota, meelaha mujtamaceenu aadka ay ugu baaba'een. Alxamdulillah, jaaliyadda reer Minnesota way ka gudbeen. Hadda meelaha ugu daran waa Columbus iyo qaybo Canada ka mid ah. Waxaa dhacday Columbus in bil gudaheed wayna dhacday aanu ku weynay 6 ilaa 7 dhalinyaro ah. Marka qaarkood waxaad isweydiinaysaa waxaan maxaa soo celceliya. Waxay u baahan tahay marka in dhinacyo badan laga eego. Si marka dhibkan aan uga hadalno xalkiisana aan u gaadhno, bal marka hore dhibkan isla qeexino. Dhibku waxa weeyaan nidi waa isxabadayn iyo isdil ku soo badatay dhalinyarada magaalada Columbus. Weliba mararka qaarkood dhalinyaro kaliya maahe, waxay noqdeen dad waaweyn maxaa yeelay dilalkii u dambeeyey walaalihii ku dhintay Allah u naxariistay qaarkood caruurbay ka tageen. Idan waa in la isweydiiyo xaggee wax ka khaldan yihiin. Shay walba marka laga hadlayo waxaa awalan muhiima in la qeexo dhibku wuxuu yahay. Midda labaad in laga hadlo xididka uu dhibkaasi ka imanayo. Midda saddexaadna saameynta mujtamac ama ijtimaaci bulshadeenu ku leeyahay kadibna xalka loo yimaado. Bal waxaad suuraysataa qof dhalinyaro ah oo laga yaabo in labadiisii waalid aanay wada joogin oo hal waalid u korinayo, degan xaafado neighborhood aad looga fiican yahay oo dariskii ay yihiin dad maaragtay aad u liita oo dadka maaragtay gangsi waxa ka shaqeeya ah, dhanka kalena aan waxbarasho iyo iskuul cid ka saacida aan haysan, dhaqaale ahaan reerku uu aad u liito, role model uusan jirin, isla markaana waxa uu dhegaysanayay ay yihiin heeso inta badan ku guubaabinaya ama kaba hadlaya isdilka waxyaabaha gangster violence waddankan loo yaqaano. Tusaale waxaa ka mid ah heesaha dhalinyaradu hadda ay u dhageystaan. Mid ka mid ah haddeen tusaale soo qaadano, waxaad arkaysaa ilmo 13 sano jira oo ku heesaya waa hees ka mid ah heesaha maanta aadka ay u qaadaan oo oranaysa push me to the edge, all my friends are dead, oo afkeena ku noqonaysa nin qoyan biya iskama dhowre idil, maxaa yeelay saaxiibaday oo dhanba waa la dilay. Yacni da'da isagoo qofka ku jira baa waxaa halkudheg iyo halhays u ah maxaan ku idhaahdaay halkudhegyada caynkaasa. Halkudhega qofku marka uu ku celceliyo dhegihiisa ay ku bataana wuxuu saameyn ku yeeshaa qaab dhaqankiisa. Waxyaabaha ay daawanayaan waa aflaanta inta badan u badan isdilka. Marka ay yar yihiin waxyaabahan video gameska la yidhaah oo inta badan violent video gameska caruurta ay ku ciyaaraan, bal ee hadda cell phone yar haddaad haysto ilmuhu kaa qaadanayo, waxa u horreeya ku ordayana ay tahay waxyaabahan video gameska ayaa dhammaantood waxay yihiin waxyaabo raadayn ama saameyn ku yeelanaya ilmahaasi sida uu u fikirayo ama sida uu u dhaqmayo. Waxaynu ognahay diinteenuna ina baraysaa waxa aad aragto iyo waxaad maqasho waxay saameyn ku yeeshaan qaabkaad u fikirto. Bulshada aad la nooshahay iyo bay'adda aad la falgalaysa mar walbana waxay iyaguna saameyn ku yeeshaan miisaanka nolosha aad u wadato. Sida cunnada aan cunno iyo cabitaanka aan cabno iyo cimilada aan helo ay u saameeyaan korriinka jirkeena. Idan dhibku waa dhib jira, xididka dhibku ka imanaya marka aanu ka hadalno. Waxyaabo badan oo isbiirsaday ayaa dhibkan keena, wax iska soo booda ma ah. Waxaa ka mid ah midda koowaad income ka mid ah, yacni qoysku hadduu yahay qoys income ahaan aad u liita oo inta badan waynu ognahay qoysaska qaxootiga ah dad dhaqaale ahaan waxaynu nahay iska wada hooseeya, runtii taasi waxay sahlaysaa in ilmahaasi haddii baahidiisa meel kale oo laga daboolo la waayo uu ka raadiyo meelo kale. Dhalinyarada markaad la sheekaysatana dhibka u badan ee haysta waxa weeyaan in qof ka weyn uu ku oranayo haddaad bahashan soo gado waa daroogooyinka. Waxaa ka mid ah saami intaas leegaad ku leedahay, percentage intaas leegaad ku leedahay, haddaad $200 ku gado $50 abaale. Ilmihii marka lacag aan weligii gacantiisa soo gelin baa loo ballan qaaday. Dhanka kale wuxuu qofku aaminsan yahayba
in sida ugu fudud ee horumar lagu gaari karo ee lacag lagu yeelan karo ay sidan tahay marka income-ku markuu hoos u hooseeyo oo ilmihi waalidku aanay baahidiisa dabooli karin waxa inta badan dhacda in qofkii meel kale income ka raadiyo waana runtii connection ama xiriir ka dhexeeya ilmaha nolosha ka dhaca iyo maxaan ku yiraahdaayay income xumada qoysaska way jiraan qoysas iyagoo income-koodu aad u hooseeyo haddana maxaan ku yiraahdaayay ilmahooda badbaadiya laakiin marka la fiiriyo daraasaadka ka hadlaya sababta African Americanisku ama Latinosku ama qoomiyadahan laga tirada badan yahay ay jeelka ugu badan yihiin waxay mar walba sheegaan xiriir ka dhexeeya connection ka dhexeeya income-ka hooseeya iyo dhibaatooyinka caynkaas ah waana sida maartay daraasadda Jim Crow lagu soo bandhigay ay sheegayso midda labaad waxa ayaduna neighborhood-ku marka uunan fiicnayn oo xaafadu ay tahay xaafad inay waalid iyo caruur iyo cid walba dadkeena waddankan ugu nimid ay yihiin dad waxa gacmaha kula jira oo dilku caadi ka yahay oo qofka dariska laga yaabo laba walaaladii ah in la dilay gabadh walaashiya in la kufsaday oo bay'adda markaa iyo dariska degan tahay daris saa u xun uu yahay iyaduna waxay saameyn ku yeelanaysaa qoyskii Soomaaliyeed ee meesha deganaa maxaa yeelay waxaynu nimid dad dal aynu la diin ahayn oonan la xadaarad ahayn oonan luqad iyo dhaqan ahayn idan neighborhood-ka xun ama dariska xunna isaguna wuxuu saameyn toosa iyo mid dadbanba uu ku yeeshaa mujtamaca meesha degan maadaama aan mujtamaceena soomaalida ka hadlin sidaa darteed income-ka hooseeya iyo neighborka huurka xun oo labaduba isku xiran waxay si toosa u contribute garayaan ama ay saameyn ugu leeyihiin sayaabaha keenay aafadan hadda aanu ka hadlayno waxaa qayb ka ah language barrier-ka oo ah ilmaha iyo waalidkii mararka qaarkood in aanay isfahmaynin maxaa yeelay ilmuhu waddankan ku kacay oo ku barbaaray neighborhood-keenu hadda ka hadlaynay yaa saameyn ku yeeshay 7 cisho waa 5 cisho uu maqan yahay uu iskuul ku maqan yahay neighborhood-yada xun inta badan iskuulladoodu tayadu ma fiicna idan iyadana waxaa dhacaysa in waalidkii iyo ilmihii xaggii luqadda ay runtii kala fogaansho badan ay jirto haddii luqadda ay ku kala tagaan xiriirka dhex maraya waalidka iyo ilmaha runtii ma aha xiriir fiican diinteenu maxayna baraysaa diinteenu waxayna baraysaa in ay muhiim tahay in mar walba waalidka iyo awlaadu conversation ama wadahadal joogta uu ka dhexeeyo oo shay walba oo noloshooda ka mid ay ka wada hadlaan maxaa tusaale u ah ilaahay qur-aanka wuxuu nagu baryay nabiyullaahi yuusuf calayhi salaam isagoo markaa ilmo yara oo hurdada ka soo toosay in aroortii markii subaxii quraacda aabihu la cunay uu ku yidhi aabe xalay waxaan ku riyooday xidigaha iyo dayaxa iyo qoraxda kulli oo ii sujuuday siduu ilaahay qur-aanka ku yidhi yaa aabata inii ra'aytu 11 kawkaba washamsa walqamara ra'aytuhum lisaajidiin uu aabihiina uu ku yidhi aabe riyada walaalaha hawga sheekeen maxaa yeelay shaydaanku wuxuu ku beerayaa hinaaso cashirka ku jira waxa weeyaan ilaahay ina barayo ilma da'daaleeg iyo aabiibaa xitaa waxay ka wada hadlayaan iska daanolol maalmoodkoodii xitaa ilmahaasu riyadii uu ku riyooday ayuu aabihi kala hadlaya sidoo kale nabiyullaahi ibraahim waa ka wiilkiisa riyadiisa u sheegay ee oranaya aaba xalay waxaan ku riyooday anoo adiga mindi ku dul saaray yacni diinteenu waxay mar walba nagu adkaynaysaa in conversation-ka ama wadahadalka ama iska warhaynta awlaadda iyo waalidka ka dhexeeyay inuu yahay mid aad u sarreeya wadamadan buugta hadda soo baxday waxaa ka mid a buug la yiraa connected but disconnected oo ah in dadkii wada degan haddana aanay waris u ahayn sidaa darteed language barrier-kuna wuxuu qayb ka yahay waxyaabaha aafadan hadda aan la tacaalinay isdilka iyo isxabadaynta dhallinyaradeenna la soo gudboonaatay eenu xalkeeda raadinayno meelaha xalkooda laga raadin karo waxaa ka mid a identity crisis oo ah ilmihii shaqsiyadu meel isku taaga male waxay yidhaahdaan fit in masalan waxaad arkaysaa oo dadkan gangska iyo waxaa ku jira aad ku arkaysaa ilmuhu wuxuu ka dhex helayaa wax la yiraahdo identity group buu ka tirsan yahay qaab bay u labistaan way israacaan hal cadow bay leeyihiin hal waxay leeyihiin codes ama qaab iskula hadlaan bay leeyihiin mid iyaga ka mid a haddii la waxyeeleeyo dhowr iyaga ka mid a laga yaaba inay jeel u aado ama ay u dhimato idan wuxuu dareemayaa ilmuhu in identity ay siinays marka waxa weeyaan identity-gii ama maxaan ku yidhaahdaaye shaqsiyadiisi wuxuu ka raadinayaa meel aan xal ugu jirin xal adduuni mid aakhiraba ugu jirin idan qodobadan aanu ka hadlayno waa qodobada xididka u ah dhibkan hadda mujtamaceenu uu la tacaalayo waxaa la yidhaahdaa
ilmuhu gurigiisa marka uu ka waayo identity. Yani daraasadku waxay dhahaan markay ka hadlayaan emotionally starved children ama inta badan ee gabdhaha markay weynaadaan nolosha ka dhaca waxaa la yiraahdaa waa gabdhaha aan jacaylka lagu korin ee waalidkooda ay aabo iyo macaan iyo waxa aanay ka maqal meel kale hadhu ka raadinaysa. Wiilashuna waxay yiraahdaan wiilka aan shakhsiyad ama kalsooni aabihii uusan ku beerin meel kale ka raadiya. Idan teamkan gangska ee qofku ka tirsan yahay ee hadhu keeni doonta geeridiisa waa meel uu ka tirsanaa oo uu ka helayay wax markaa uu moodayay shakhsiyad. Idan waxaan idhahnaa identity crisiska waxaa la yidhaahdaa iyadana waa waxyaabaha keena sababta keenta in dhalinyaradeenu meesha ay ku baaba'aan. Waxaa iyadana ka mid ah qawaaciday leeyihiin sida innaga culuunta islaamka aanu fiqi wax la yidhaah iyo maxaan ku yidhaahdaa sharciyo laga soo diiro dhammaan qawaaniinta islaamka aanu u leenahay ba iyaguna waxay leeyihiin koora dhan oo u dajin oo isku afgartaan. Waxaa jira xeerar ay leeyihiin oo iyaga qabanaya oo aanan ka gudbi karin, waana midda keenta runtii inaan waxba laga qaban karin mararka qaarkood. Masalan, hadduu qofku dembi sameeyo dhammaantood haddii ogyihiin kuu sheegi maayaan. Haddii wiilkaagu og yahay kuu sheegi maayo, waxay yidhaahdaan snitches get stitches, oo afkeena ku noqon karta snitch oo qofka wax sheeg sheega iyo stitch oo ah tolmada. Idan waxay yidhaahdaan qofku hadduu wax sheeg sheego ama dembiga aan sameeyey uu sheego ama mid naga mid a dembigiisa uu sheego waa la toli, macnihii waa meeshiin odhan jirnay haddaan hebel la dilin xabaal baa la geyni. Waa xeerar dhan oo u dejisan oo keenaya networkyadoodu in mararka qaarkood aan la burburin karin. Waana waxyaabahaanu ognahay oo jaaliyadda Minnesota oo runtii dhibkan la soo tacaashay ay muddo dhan la rafaadaysay. Idan waxaa loo baahan yahay iyaga laftooda in la baro in Ilaahay agtiisa ay dembi weyn tahay in qofku dembi uu og yahay ama dhib uu og yahay soo noqnoqonaya uu ka aamuso. Waxaa runta iyaduna ayaan daro hadda qayb ka ah oon la qalin karin in aafadaasi waalidka ay u gudubtay. Masalan, waxaynu ognahay waalid walba wuu og yahay ilmihiisa wuxuu gacanta kula jiro. Waalid walba waa og yahay. Waalid ma jiro oran kara ilmahayga ma ogi wax uusan ku sugnayn. Hadduu ilmahaagu xabad haysto, basoolad haysto, dee guriga u taallaa waad garan kartaa. Hadduusan guriga imanayn uu la socdo niman gaangisa waad garan kartaa. Idan waxaa muhiima waalidka muhiim ku ah inuu bulshada la wadaago waxgaradkeeda iyo culimadeeda la wadaago dhibka haysata si wax looga qabto. Haddii ay gaadho inaan waxba laga qaban karin, waxaan waalidka leenahay waxaa kuu fudud laamaha amniga iyo dowladda inaad la xiriirto, sababtoo anigu markaan waalid ahay ilmahaygu inuu ilmo kale dilo oo jeel markaa maxaan ku yidhahdaa lagu iloobo Ilaahay hortiisana ciqaab u taalo, waxaa iiga fiican in hay-adaha loo xilsaaray aan la xiriiro oon idhaahdo xaaladiisa waan fahmi waayey, kadibna markaa meel kale lagu hayo. Calal aqal wuu ii nabad qabaa, waanan booqan karaa, noloshiisii adduuniya aakhirana intaasi yani way badbaadi karta. Laakiin hadda waxyaabahaan aragna waxaa ka mid a in waalidiinta laftoodu aanay wada shaqayn la yeelanayn masaajidii ama laamihii amniga, taasina waxay noqotay aafo kale oo qayb ka ah waxaan inay mar walba soo noqnoqdaan. Waxyaabaha aan ku aragnay xabaasha markaan dul taaganahay in la hadlayna waxaa ka mid a waxaa laga yaabaa qofkii wax dilay meesha inuu joogo, waxaa laga yaabaa mararka qaarkii dad ehela inay ogaan karaan. Waxaa muhiima Ilaahay agtiisana lagu weydiin, mujtamacaagana khalad aad ka gashay ah khalad aad ogtahay inaad ka amso, maxaa yeele waad ku saacideysaa. Waxaa marka iyaduna qayb ka ah oo xididka dhibkan uu ka imanayo aan kusoo gunaanadaynaa, kadibna xalkeenu u dhaqaaqi doonaa bahasha shiishada la yidhaah. Shiishadu runtii waxay noqotay hooyga xumaha oo dhan maanta laga faafiyo. Sababtaan saa u leenahay waxa weeyaan iyagu maqaaxiyaha cuntada laga cuno ma aadaan, masaajiddu isuma raacaan, meesha keliya kulmin karta ay tiim ahaan isugu raaci karaan waxay noqotay meelaha lagu cabo shiishada. Dhibka kale marka dul saaran ba waxay tahay shiishadii, hadda shiishadii hore naqaani xitaa ma ahe, waxaa lagu daraa waxyaabo runtii qofka bedela. Waxaa ka mid a codeine waxaa la yiraa ama purple drunk oo ah runtii maanta cabitaano laysku qaso oo meesha ay ku cabaan, deedna qofkii ka dhigaysa qof violent ah. Waxyaabaha daraasaadku ay sheegaan waxaa ka mid a codeine iyo purple drunk haddii dhiigaaga uu la qabsado ilaa aad hesho mooye ma joogi kartid, ilaa qofku mar labaad ee dhiigiisa ay la falgasho mooye ma joogi karo. Waana midda keenaysa mararka qaarkood dhallinyaradeena in la yidhaahdo iyagoo farmasiya jabsanaya la qabsaday. Waana newska waxyaaba ku jira, waxyaaba qarsoon maa, waayo waxay raadinayaan bahashaasi raadinayaan, waxay xitaa u hurayaan oo naftooda u haligayaan farmasi inay dhacaan si bahasha ay u soo qaataan, maxaa yeelay dhiiggooda u baahan. Codeinta iyo purple drunka waxaa maanta meelaha la keeno ee loogu qeybiya ka mid noqday meelaha shiishada lagu cabo. Waxaad arkaysaa marka iyagoo timtiim u fadhiya oo kale labisa oo mararka qaarkood isu dhaaranaya. Bil
ay dhinteen 6 ilaa 7 qof oo dhalinyaradeena Soomaalida. Waxaan xusuustaa maadaama dadkeena masaajidda jooga aanuna dadka hore waalidku la soo xiriiraan in inta ay ahaayeen dhamaantood kuwa u socday meesha ama kuwa ka imanayay ama kuwa meesha laga soo raacay. Sida darteed ba waxay noqotay meelaha shiishada lagu cabo, meelaha runtii iyaguna hooyiga xumaha oo dhana wixii qofka waalayay ay ka dhigay violent inuu wax laayo waa meelaha maxaan ku idhaahdaayay hooyiga awey. Inta waxaanu kaga hadalay xididkii waxaanu insha Allah ku soo gunaanadeenaa waxa halkaan u aragno waa midka koowaad ee baasha shiishada liira in la dagaalamo wadankan aan joogno shuruuc baa jirta arin hadii dibkeedu bato meelaha city councilka dadku waxay qabsan karaan dacwad sida darteed baa mujtamaaciina Soomaaliyeed ee Columbus ku nool waxaanu gudbinay dacwad ka dhan ah meelaha shiishada lagu gado alxamdulillaah waxay soo yimid aqoonyahankii wax garadka culimada bulshada dacwadaas la gudbiyay waxay noqotay marka in een aanu ku guuleysanay bifadlillaahi ta'aala in cala al-aqal 22 sano qof een ka yar aan loo ogolaanin meesha inuu yimaado waayo wixii in la wada xiro muhiim ah oo tobakadu illegal wadankan kama ah laakiin ummadii waa in laga barqabto sida darteed waxaan ku guuleysanay in ID la eegi doono 22 jir wax ka yarna uusan imanin oo waxaan oran karnaa waxay noo badbaaday cala al-aqal intii 16-17 iyo teenagers-ka ahayd waxa hadda aan rabnay inaan ku dagaalano waa zoning oo ah in xaafadaheena ee mujtamaaciina ehelkeena caruurteena ay degan laga fogeeyo oo meelaha fogfog la geeyo taasuna waxaan isleenahay haddaan ku guuleysano waxay ka badbaadin doontaa in maxaan ku idhaahdaayay ilmihii meesha ay ku bataan iyo midda saddexaad waa inaanu gudbinay oo aanu ka hadalay in maxaan ku dhahayay laysanka laga qaado dadka ka ganacsada shiishada hadii ay sharciyada u hoggaansami waayaan idan xalka u horeeyay ummada u tilmaamaya waxa weeyaan in dacwada ka dhan ah baasha shiishada la yiraahdo oo hoyga xumaha ah loo gudbiyo city councilka waana ku guda jirnaa waa midda labaad in dib loo daraasay bulshadii dibkani uu qabsaday qaabkii uga gudbeen waxa marka muhiim noqonaysa in mujtamaacu laamaha amniga uu la xiriiro waxani wax imaam kaliya uu xalin kara ma wax hal qof oo aqoon yahana uu xalin kara ma wax saxaafadaha kaligood ay xalin karaan ma aha waa wax u baahan in waalid aqoon yahan culimo dhamaan la isu yimaado oo laamihi amniga lala fariisto sida darteed networkigan isku xiran ee dhalinyaradii ka haysanaya ee hadii ilaa ku sama ogol yahay u fududaynay in isdilaan la daba galo laamaha amniga ee wadankan joogan hadii waxa uu istaagaan waxaanu ku aragnay waxa ay u istaagaan way ka libkeenan meelo badan oo North America kamida oo qoomiyada kale dibkaas oo kale iska dulqaadeen Latinogo kale markaad eegto meelihii ay deganaayeen waxa runtii aad iyo aad uga saacideen oran karna waa markay laamaha amniga hawl wadaag la yeesheen oo ay isu yimaadeen iyo in waalidku haduu dib arko uusan la aamusin ee uu dadka u yeedho bulshadeena waxaa ku jira dad ku takhasusay ubadka si loola hadlo waalidkii laftiisii waxaa loo baahan yahay inuu dadkii wax garadka u yimaado waxaanu ku celcelinaynaa waalidka ka shakisan ilmihiisa inuu waxa faraha kula jiro ha qarin hana la aamusin mararka qaarkood caqliga waa inaan isticmaalno waayo ilmahaygu inuu ku dambeeyo inuu qof dilo oo ilaahay agtiisan ciqaab ay u taalo isaguna meeshan jeel ku uro waxa ii dhaanta inaan mar hore inaan la xiriiro hay'adaha iyo maxaan ku dhahay xafiisyada ama laamaha amniga u qaabilsan si marka xarun kale loogu hayo ilaa inta waxan jirkiisa ay ka baxayaan hadii kale runtii qowmamadan hadda aan aragno uunba soo noqon doonto waxaan ku soo gunaanadeynaa duruusta laga qoray ee qoomiyadaha meesha nooga soo horreeyay iyo xaafadaha ay deganaayeen ee dilalka nooga horreeyay ee musiibaadka nooga horreeyay daraasaadka laga qoray aan dib u raadcayno qaabkay uga baxeen aan dib u raadcayno inaguna ummad ahaan culimo ahaan wax garad ahaan iyo dadka hoggaamiyasha ka ah ee mujtamaaca Soomaaliyeed u haya ee xafiisyada community-gu dhamaan hay isu yimaadaan waana mid hadda wadadeedii aanu saarannahay oo aanu rabno maalmaha soo socda hadii Ilaahay yiraahdo in runtii mujtamaacu waxay ku farxaan aan insha Allah ta'ala aan guul saas aan ka gaarno Ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan weydiisanaynaa in uu caruurteena iyo dhamaan bulshadeenaba ka badbaadiyo dhibaatooyinkan cusub ee qurbaha kala soo gudboonaaday waad mahadsantihiin kulanti dambe wacan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.